wabdi uu hogaaminayay madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaado, waxaa lagu soo dhaweeyey afaafka hore ee magaalada. Turweyn kadib madaxweyne waxaa loo gudbiyey xarunta maxkamadda galmudug ee cadaado, halkaasna waxaa sidoo kale ku soo dhaweeyey wasiirro ka tirsan maamulka galmudug, xildhibaano ka madax xubnaha baarlamaanka labaad ee galmudug, maamulka degmada cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootor ee wafdiga madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor kusoo dhaweeyey cadaado ayaa waxa uu sheegay in wafdiga madaxweynaha ay kusoo dhaweyney cadaado, islamarkaasna inta u joogo waxyaabo kale iska wareysan doonaan. Cid kasta oo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo ugu dambeyntii la hadlay dadkii soo dhaweeyey waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay dadkii halkan kusoo dhaweeyey la hadlo, islamarkaasna inta uu joogo uu kulamo kala duwan ula qaadan doono bulshada deegaankan, ayna iska wareysan doonaan xaaladda guud ee cadaado. Salaanka bacdi reer cadaado, waxaadna kaga mahadcelinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran, waana kaga mahadcelinaynaa. Waa ognahay, waa soo daahnay muddaad cadceedda taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer cadaado, bilowgii bishan kowdii bishan ehedon filayaa waxaan soo marnay magaalada cadaado iyadoo oo xanuun ka jiro oo fayraska COVID-19 saameyn ku yeeshay. Waxay noo tahay soo bixi kara. Waxaan leenahay intii u dhimatana allah u naxariisto, intii kalena allah ka kiciyo. Haddana waxaan filayaa warbixinta aan hayno waa aad baa loo fiican yahay. Dhammaan reer cadaado, safar baan halkan ku marnay. Waxaan ku soo kala bixinay dhul aad u ballaaran oo galmudug, safar nabadeed, safar xoogaalnimo, safar wadatashi ayuu ahaa. Dhammaan reer galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah, si guulahaanan ku soo gaarnay dhinaciinaad ka qabtiin. Reer cadaada waxaa tihiin weliba dadkii ama magaaladii galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin dowlad jacaylka iyo soo dhaweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa galmudugtii oo mid ah oo waxgoysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa. Safar in muddo qaatay ayuu madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor wuxuu ku maray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada galmudug, waxaana hadda uu ku wajahan yahay waqooyiga gobolka Guddo, halkaas oo safar kale oo dhanka nabadda uga bilaabmi doono.